qosimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo ka hadlayay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka tirsan gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa baaq waxa uu u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha deeq bixiyasha ee ku aadan in ay laba jibaaraan dadaalada lagu gurmanayo dadka abaartu ay ku saameysay qaybo badan oo ka tirsan Koonfurta Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ahna qosimaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa sheegay in hadii aan loo gurman dadka abaartu ay saameysay abaartu macluul ay isu bedeli karto isagoo sheegay in abaarihii dalka ka dhici jiray ay ka saameyn badan tahay abaartan waxaana inta uu ku daray in dad badan oo ku sugnaa miyiga ay kasoo barakaceen islamarkaana magaalooyinka gobolada Koonfurta Soomaaliya ay u soo carareen si markaasi biyo iyo baad ay u helaan hadalkan kasoo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna qosimaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa imaanaya xilli hay'adaha caalamka gaar ahaan qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ay ka digeen abaarta ka taagan Soomaaliya ay isu bedeli karto macluul haddii aan si degdeg ah gurmad loola gaarin dadka abaartu ay saameysay kaga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka dalka ka jira oo abaarta maaragtay daba dheeratay koob ka tahay in arrintaas inaan ka hadlo ayaa ujeedadayda maanta tahay marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay sida dowlado badan oo deeqadna soo gaarsiiyey iyo hay-ado waan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay ayadana dadaal fiican dalka ka waddo dadaal xooggan ka waddo ayadana waan u mahadcelinayaa saas oo kale dadweynaha iyo jaaliidaha Soomaaliyeed ayagana maaragtay gacan ka geystay waa u mahadcelinayaa iyada oo intaas dadaal la sameeyay haddana waxaa noo muuqata in shacabka Soomaaliyeed ila baahdiis la daboolin aan arrintu adag tahay arrintaas oo sababtay afar sano ku dhowaad oo dalka roobabkii la falaayay la waayay dalagyadii la sugayay aan soo bixin iyo maaragtay nabadgelyo xumada dhalinyaradan la qalday oo al-shabaabka duurka ku jirtay shacabkii cadaadi saareen oo tacabkood iyo ganacsigood iyo howla dhaqashadooda dhan cadaad la saaray taasna abaarta maaragtay waxay ku kordhisay dhibaato aada u ballaaran marka waxyaalahaas dhan waxaa loogu gudbi karaa in si muwaafaqa ah la isku duuban yahay loo wajaho yacni gargaarka lagu dadaalo iyo dowladdii oo si gaara iyadana looga baahan yahay runtii in ay helaan shacabiga Soomaaliyeed amni ay ku noolaadaan oo tacabkooda iyo maaragtay deegaanadoodii deganaasho ku joogaan taasna waa waajibaadka dowladda iyadana waa looga baahan yahay inkastoo runtii dadaalkaas la bilaabay weliina fari kama qodna waad ogna waan ognahay marka ujeedadayda maanta ugu weyn inaan baaq labaad mar saddexaad waa laga hadlay laakiin maanta waxaan rabaa in xilligii roobkiin uu soo dhow yahay laga yaabo hataa jidid hadda la mari karo in la mari waayo magaalooyinka qaarkoodana horeyaaba maaragtay jididkooda loo xirtay diyaarad in lagu taga maahin yacni jididkooda waa xirnaayeen kuwa kalena waxaa laga yaabaa roobabku markay yimaadaan inay jidid badan xirmaan in gargaarka maaragtay la kordhiyo dadka maaragtay ummadda Soomaaliyeed u gargaarahay sida dowladaha iyo hay-adaha samafalka gargaarahayay waxaan rabaa inaan ogeysiyo aan ugu baaqo dadaalkooda inay sii kordhiyaan sii labanlaabaan waxalaala wixii la qabtay waa ku mahadsan yihiin laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiyo in baahida shacabka Soomaaliyeed haysato boqolkii labaatan hataa ka qabsoomin oo gaajo adag ay jirto laga yaabo haddii maaragtay gargaarka aan la kordhinin ilaahay abaarta waa naga bixin karaa Rome waa noo soo dejin karaa taas nicmad ilaahay asigaan ka sugeyna laakiin haddii maaragtay xilliga weli haddaad roobka bilaabado intaan maaragtay roobka manaafacaadkiis la gaarin marka ugu daran waa in gargaarka loo baahan yahay marka waxaa laga yaabaa arrinta sidaad ku socoto hadday ku socoto waxay isu bedeli doontaa gobolada qaarkood ayadoo wili gobolada hataa kala daran yihiin in macluul isu bedesho haddii arrinta macluul isu bedesho dadka inay gaajo u dhintaan ay bilaabaan waqtigaas yacni wixii la keeno hataa si dadku u badbaadiyaan waxay noqonaysaa dad badan inay gaajo daraaddeed ay u dhintaan ilaahay aan ka magalnay in ilaahay abaarta naga bixiyo dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo marka waxaan anigu soo jeedin lahaa bisha hadda lagu jiro September iyo October in gargaarka la kordhiyo si maaragtay xilli roobaadka ka hor meelihii la gaari karo gargaarka la gaarsiiyo waxaan kala rabaa inaan u sheego xukuumaddan ku mashquulsan iyo guddiyada qaabilsan iyo hay'adaha
gobolada naftarkood abaarta guud ahaan dalka way jirtaa haddana gobolada waa kala daran yihiin afka waa la sheegaa markii la sheegayo meel heblaay ugu daran meelay ugu daran la dhahaya markii wax la keenana waxaan dareemaynaa in haddana meelihii shalay la isla arkay oo dhibaatada gaajada si gacan uga habsatay oo shalay la tilmaamayay markii wax la keeno waxaad arkaysaa haddana maartay wax zaaid ah oo meeshii loo kordhinayo ma dareemaysid iskumada laga dhigayaa taas naftarkeeda waxaan leenahay gobollada ugu daran yacni gaajadooda bilaawday dadka inay macluul u gudubto dadka qaar geeri bilaabeen in barioritida la siiyo oo maaragtay ayaga si gaar ah raashinkana loo badiyo gargaarka loo badiyo siba sidii dhibka u kala badan yahay in maaragtay qiibinta laga dhigo taasna maaragtay waan ku baraarujinayaa xukuumadda iyo macnaha hay-adaha ku mashquulsan waxaan rabaa maanta ujeedadayda ay tahay baaqayga uu yahay arrintii abaarti markii hore waa la sheegahayay abaara jirta weli dadka markaas waa noolaayeen oo waa ficnaayeen oo waa dhaqaagi kareen waxaan ogaanay warbixinta aan ka urursanay gobollada maalmahan ugu dambeeyey inay bilaabeen dadka inay gaaj u dhintaan xilligan hadda la joogo adduunyada horumartay oo yacni caalamka dhan haltuul amal yacni waxa lala wixii dhibaatigaan loo qiibsanaha inaan gaajo dadka u dhintaan oo wax lala gaari waayo aadaan ugu xunnahay waxaan leenahay walaaliyaal dadweynaha soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed caalamka idii maaragtay hay-adaha samafalka iyo wadamada deegaha bixiyo waxaan codsanayaa oo aan ugu baaqayaa in arrintaas wax la taaban karo laga qabto haddii muddadan maaragtay labadan bilood sebtembar iyo oktoobar gargaarka la ballaarinin oo lala gaarin waxaa noo muuqata aan waxba laga qaban karin arrinta gaarto oo dad badan sidii sagaashan iyo kowdii sagaashan labadii oo kale inuu dalka ka dhaco dareenkaasa inoo muuqda marka sababta maanta arrintan aan baaqeeda aan maaragtay inaan u jeediyo sababay waxaa maalmahan dhan runtii waxaan ku mashquulsanaa maadaama madaxweynaha dalka ka maqan yahay dalka aan maaragtay daansi kusamaan ku ahay waxaan uruursanayay ilaa lamada maalmood dhan yacni gobollada siday xaaladooda tahay ilaa shalay runtii warbixintana soo gaarayso waxaan ogaanay in dad badan oo maanta nool gaajo daraaddeeda laga yaabo inay dhintaan todobaadlada soo socdo sidaa daraaddeed waxaan mar labaad mar saddexaad adkaynayaa in gargaarka la ballaariyo taasaan anaga ujeedadeyda ugu weyn ay tahay insha allaahu dowladda soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inaan afka keliya wax laga dhihin ammaanka dalkan wax lagu gaarsiin karo shacabka lagu badbaadin karona dowladdan isxilqaan horle inay maaratay anugunaan maaragtay aan runtii ku tallaabsan waa nooga baahan yahay guud ahaan aniga u kala haraynin Elias Dawud Xasan Televishinka Star magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland